بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهدله كسور دوادة عشرة دي أونلاين كهاي دوس كسرية تودي سكندري سكول عشر كي نروح نقعدنا عشر كي طبنات نقعدنا انتي مددي اي نكوشرني عشرة دي أونلاين كه عشر كان واحد لو قلت لك على أرتدى فصلها صدحات دوس كسرية تودي سكندري سكول هدان دي يرحى سوسيو واحد نكوشرني مالمي هو دم بيسامي نكاد نشبتر كي نشرنا هذا ولا هذا analytic geometry en cashar cashar ku riyo waxaanu qaadanay baare boola oo in soo gabagabeynay qaybtu ugu dambeysay ee baare boola maanta waxaan dhigan doonaa ellipse. Ellipse ku waa maxay? An ellipse is a set of points of all points. Ellipse ku waxa weyn waa ururka dhamaan dhibcaha x iyo y dhaca oo the sum of its distances from fixed point of foci is constant. Wadarta fogaanta ay dhibcahaasi u jiraan meel cayiman oo la yiraahdo foci waa mid aan isbedelayn, waa constant, waa mid aan isbedelayn. For example, waa kan fociga la sheegay ee fixedki waa kaaya ka fogaanta uu ellipse-kuna waa kan fogaanta hadaba ay u jiraan. For example, wadarta fogaanta tusaalan inta halka ilaa halka marka la isku daro haddii aan halkaas ay idhaahdo in ilaa kaada soo jeexana marka la isku daro waa constant, waa mid isbedelayn. Marka macnaheedu waxa looga jeedaa in meel walba aad fociga ka qiyaasto fogaanta uu jiraa fociga waa constant. Way waxaan yar dul istaagi doonaa hadaba sawirka halka ilaa halka waxa la yiraahdaa a, halka ilaa halka waxa la yiraahdaa minus a, halka ilaa halka waxa la yiraahdaa b, halka ilaa halka waxa la yiraahdaa marka halka ilaa halka x waa 0 wayna waa b, halka ilaa halka x waa 0 wayna waa minus b, halkana halka ilaa halka x waa a wayna waa 0, halka ilaa halka x waa minus c wayna waa 0, halka ilaa halka waxa la yiraahdaa waa c, halka ilaa halka waxa la yiraahdaa c. For example, force ay ku dhacayaa waa ma focus wuxuu dhacayaa co iyo 0 markana wuxuu dhacayaa co minus iyo 0 labadooda kastuna force ay isku dhacdaa. Kuwan oo kale iyagana waxay noqonaysaa uun waa vertex-ki ama vertex-ki waa geesaha, kan waa gees, kan waa gees. For example, kan wuxuu noqonayaa uun a iyo 0, kan waa minus a iyo 0. Way aan yar wadno waxaan eegay ciwaankeena kooda noqonaya standard equation of ellipse. Standardka iyo make standard equation-ka qaciyada ee miqyaasku yeelanayo ellipse marka center ku yahay 0 iyo 0 major axis kuna alon x axis oo x axis ka dhacay marka waxa loo jeedaa alon x axis waxa loo jeedaa seen uu weyn yahay, seen uu yar yahay. Marka seen uu weyn yahay major axis uu x tu dhacaya minor axis kuna waxa dhacaya waa idoo digaarka major axis waa ka waa x axis minor axis kuna waa ka waa y axis waa digaarka dhamaan focus ki iyo vertex ki waxaanu ku wada muujisay qaciyada. Bana diba tagna qaciyada maxay ka oranaysaa? Qaciyada waxay ka oranaysaa formula, qaciyada waxay ka oranaysaa x squared divided by a squared plus y squared divided by b squared equal 1. A is greater than b. Center muxuu noqonayaa? Center is at origin, waa 0 iyo 0. Foci ga muxuu noqonayaa? Way niga markii dhaw sheegayne waa labada focus la isku daray, marka centerka ilaa foci ga halka u dhaxeeyso waxa loo jiray c ba loo jiray. Marka marna marka xaggan bidix u dhaqaadana waa minus, marka xaggan midig waa positive, marka plus or minus c ma dhana iyo 0. Fertaaskana waxaan oranaa way niga in centerka ilaa geeska a buu ahaa, marka xaggan u dhaqaana minus buu noqonayaa, marka waxa noqonayaa un plus or minus a iyo 0. Ko fertaaskana waxay waa isaguna waa xaggii uu yaraa x waa 0 wayna waa plus or minus b. Major axis waa 2a, minor axis kuna waa 2b, waayo 2a centerka ilaa geeska a baa la yiraahdaa, centerka ilaa geeska a baa la yiraahdaa, marka waa 2a, waa 2a. Minor kuna wuxuu noqonayaa centerka ilaa marka xaggu yar yahay ayagana b buu ahaa, soo maaha, isaguna waa 2b. C square maxaa lagu helayaa? A square minus B square. Example kan dabeek. Find waxaad raadisaa foci, vertices, covertices and length of major and minor axis of ellipse. Ellipse kan waxaad soo saartaa fociga, covertices-ka, vertices-ka iyo major iyo minor axis-ka, minor axis-ka soo saar. Marka hore waxaan la soo baxaa A iyo B iyo C iyo D si aan waxa u helo. Waxaan oranayaa horta qaciyadii ay la midkeed waxaan soo qaataa oo ka qaciyadan isku mid yihiin. Tan iyo tan isku mid, tan iyo taas isku mid. waxaad egtaa halkii a square maxay yeelaa 25 ku bedel a square waxaa laegtaa 25 a kaliya soo saar oo 5 square kuma ka saaraya. Halkii b square maxay yeelaa? Waxay yeelaa 4 b kaliya soo saar waa 2. Way waxaad soo saartaa hadaba c square. C square maxaa lagu jiray? A square minus b square. A square waa imisa? Waa 25 waa diga arkaya. B square waa imisa? Waa 4 kala go waa 21. C square baa 21 leeg, c kaliya soo saar square root ka saar sida waa c. C square square ka saaraa C 21 naxid ka saar kama buuxa, marka waad kaga tagaysaa marka inay ka bixin. Fa foci muxuu noqon jiray? Plus or minus C iyo 0 waa plus or minus radical 21 iyo 0. Vertex-ku muxuu noqon jiray? Plus or minus A iyo 0
way waa plus or minus 5 iyo 0 koofertaasku muxuu ahaa 0 iyo plus or minus b way eeg marka koofertaas idhaahdo xaa kale oo inuu keeganaayo x to 0 bay noqonaysaa oo ka way da qiimeeyna soo halkii b da oo ka waa plus or minus 2 bay noqonaysaa 0 iyo plus or minus 2 maxaa ku qoray meesha isku waa 2a waxa uu yahay 2a bay ahayd waa 2 times 5 oo lamida 10 meenku muxuu noqonayaa waa 2b isagu waxa uu yaraa waa 2 times 2 oo lamida 4 example kan kala doonaysa ganay goon si wadana waa lamiduun find foci vertices covertices and length of major and main axis of the ellipse waxa soo saarta intaas oo inta markii la nuugidii x squared divided by 25 plus y squared divided by 1 equal 1 intii waa laga rabaa horta marka hore ee la soo baxay halkii a maxaa ii yaala halkii a 25 ii yaala deerta qaabkii baan eegayaa qaabku waa qaabkii hore uun halkii a maxaa yaala 25 a kaliya soo saar waa 5 halkii b na maxaa yaala 9 b kaliya soo saar waa 3 halkaas markaa b baynu uga jeednaa arday waad la socon doonta halkaas waa b qalad baa dhacay way c square maxaa lagu jiray c square waxaa lagu jiray a square minus b square a square waa imisa waa 25 b square na waa imisa waa 9 kale go waa 16 a ka c kaliya soo saar xidig ka saar c kaliya maxay noqonaysaa markaa waa radical 16 oo lamid a 4 maxaa ku hadhay foci iga baa ku hadhay foci iga hadaba soo saar imika plus or minus c iyo 0 buu ahaa waa plus or minus 4 iyo 0 waa c baa leeg 4 vertisku muxuu ahaa plus or minus a iyo 0 way maxay ku leegtahay a waa 5 plus or minus 5 iyo 0 ko vertisku waxay waa 0 plus or minus b b maxay leegayd b3 bay leegayd waa 0 iyo plus or minus 3 maxaa ku hadhay major axis waa 2a halka a unbaad bedelaysaa 2 times 5 oo lamid a 10 minorku muxuu ahaa waa 2b b maxay ku leegayd 3 bay ku leegayd waa 2 times 3 oo lamid a 6 marka intii lagu weydiiyey waa adigaa ka shaqeeyey intii lagu weydiiyeyba waa adigaa ka shaqeeyey way example kale hadana eegana oo kan ka yar duwan maxaa lagu yiri give waxa lagu sidaa the equation of the ellipse equation of the ellipse is inuu yahay 9x square plus 16y square equal 144 find waxa soo saarta foci haye vertices haye major axis iyo minor axis okay hadda waxa weeyaan waxa lagu yiri foci-ga vertices-ka major-ka iyo minor-ka intayna hadaba waxaa soo saarin qaacida waa inaynu qorna qaabkii standardka ahaa oo ahaa x square divided by a square plus y square divided by b square equal 1 waa inaanu qoraa maadaama aan 1 doonayaba si aan 1 hadaba ga helo dhinac walba waxaanu qaybinayaa 4 iyo 4 tan oo kala first three equation should be written in standard form waa in loo qoraa soo intaa ma waa xaggaasa 1 mar walba marka saddex dhinac baa 4 iyo 4 tan aanu qaybinayaa si halkaas 1 igu soo baxdo waa 1 waxa ka dhigi karaa inaan 3 tan lamid aanu qaybiyo 4 iyo 4 tan dhinac walba 4 iyo 4 tan u qaybi halkaasina ka wadanaa marka way wadiga dhinac walba 4 iyo 4 tan aanu qaybi waxaan odhanayaa xaggan halka 1 baa kasoo baxay iyaga waxaan odhanayaa waxaan odhanayaa xaggan 9 u qaybi waa ayaga square xaggana 9 u qaybi de 1 baa soo hadhaya haddana xaggan 9 u qaybi waa 16 xaggan u qaybi maxaa 16 waa y square xaggan 16 u qaybi waa 9 oka halkan labadana isku qaybi waa 1 oka imika hadaba soo saar halkii a maxay yaala a square 16 meel halkii b square maxay yaala halkaasaan ka qiyaas qaadanay way maxaan odhanayaa waxaan odhanayaa a square maxay lamid tahay markaan qaabkii saa u eega halkii eed maxay yaala a square waa 16 a kaliya soo saar waa 4 b square waa imisa waa 9 b kaliya soo saar waa 3 c square soo saar maxaa lagu yeli jiray a square minus b square okaa way a square imisa leegayd 16 b na imisa leegayd 9 kale go waa 7 c kaliya soo saar c square xidig ka saar waa c 7 na xidig ka saar waa radical 7 okaa kama baxa isagu markaa kama baxo way waynu wadanaa halkii baynu kasii wadanaa insha allah halkii baynu kasii wadanaa way foci-ga soo saar foci-ga muxuu noqonaya foci-ga waxa plus or minus c iyo 0 waa plus or minus radical 7 iyo 0 way vertisku muxuu noqonayaa waa plus or minus a iyo 0 a-du maxay leegeed 4 bay leegeed waa plus or minus 4 iyo 0 matrixisku muxuu ahaa 2a a-da maxaan leegaa 4 banaysa waa 2 times 4 oo lamid a 8 meerkuna muxuu ahaa waa 2b waa 2 times b imisay leegeed waa 2 times 3 oo lamid a 6 oo lamid a 6 majorkii iyo minorkiina waynaga soo saarnay way exercise exercise-ka insha allah kasoo shaqeeya find the vertices foci length of major and minor waxaa soo saaraysaa vertices-ka iyo foci-ska length of major-ka iyo minor-ka su-aasha kuwaad waa taa talabaadna waa taa intaas inu insha allah kusoo gugabeynaa casharkeenii maanta casharka wii noo socdaa kulantin dambe insha allah wan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu